kulankan oo madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya mudane axmed maxamed maxamuud siinaya uu la qaatay mas-uuliyiinta hay'adda shaqaalaha soomaaliland ayaa ahay mid uu saxaafaddu dibajoogka ahayd markii uu soo hidlaalay kulanka ay wada qaatay madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya mudane axmed maxamed maxamuud siilaanyo iyo sidoo kale mas-uuliyiinta hay-adda shaqaalaha oo horkac iyo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha sheemaalka geela ayaa waxa warfidnimada qasriga madaxtooyada warbixin dheer ku siiyey islamar ahaantana ka warramay ujeeddada kulankan ay wada qaateen madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta hay-adda shaqaalaha afhayeenka madaxtooyada soomaaliland xuseen aadan ciga xuseen deeri iyo sidoo kale guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha soomaaliland iyo sidoo kale guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha soomaaliland sharmaka geela waxaana ay faahfaahin ka bixiyeen waxyaabihii kala duwanaa ay ka wada hadleen madaxweynaha soomaaliland sidoo kalena waxay ka hadleen xilliga la fasaxayo shaqaalaha dowlad ee hakadku galay waxaana hadaladoodii ka mid ah sida tan kan iyo wuxuu ku aadanaa iyo wuxuu daaranaa iyo wuxuu la hiigsanayo iyo ballanqaadyada mustaqbalka dhow soo socda sidaad ka warqabtaan muddo saddex bilooda shaqaalaha dowladdu wuxuu ku jiray hakad loo hakiyey xaaladaha dalkeenna oy ugu horeyso gurmadka iyo taakulinta loogu jira abaaraha oo la rajaynaya saddex bilood kadib shaqaalaheenna inaynu xulashadoodii iyo hufidoodii aynu bilowno saddexdii bilood baa soo dhammaaday taladan maanta la isugu yimida madaxweynaha aan uga soo qaybgalay waxay ahayd xaaladda halkaa ku xigaysa sidaad ogtihiin abaarihii iyo xaaladaheennii adkaa ilaahay subxaana wa tacaala aynu ka baryaynay inuu inaga soo jebiyo maadaama ay weli socdaan taladaa waxay noqotay in shaqaalihii dowladda la hakiyo ilaa xaaladeennu sidan ka soo raysanayso aynu u diyaar garoobayno ayna ka dhigno qoridda shaqaalaha mar labaad baa mudnaanta koowaad ee qaranka saad ogeydeen qaadashada shaqaalaha iyo shaqaalaysiinta dhallinyaradu waxay ad mudnaanta koowaad ee qaranka maadaama ay mudnaan weyne timido abaaraha ah saasuu hakadku ku yimid ilaa muddo dambena ay u socon doontaa waxaa aad iyo aada u farxada waxaanu saaka dhammaan hay-adda shaqaalo aan isugu hambalyeynayna qarankana ugu hambalyeynaynaa noolaynta haybadda hay-adda shaqaalaha dowladda soo celinta haykalkii iyo hufnaantii iyo haybaddii hay-addu lahayd in ay tahay xarunta keliya xulidda qaranka waxaan idinka mahadnaqaynaa samirka iyo dulqaadka saxaafadda soomaaliland ka hawlgasha madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland wuxuu maanta kulan ballaaran la yeeshay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha qaranka iyo komishanka shaqaalaha dowladda oo halkan horteeda jooga kuwaasoo warbixin tifatiran oo faahfaahsan ka siiyey habsamimu socodka howlaha ay qaranka uga mas-uul yihiin ha noqoto qorista shaqaalaha tayeynta shaqaalaha dhiirigelinta shaqaalaha xaqsiintooda iyo guud ahaanba inay u kuurgalaan dhammaan gobollada jamhuuriyadda soomaaliland qaabka shaqaalaha dowladdu ay u hawlgalaan iyo xaqiijintooda shaqaalanimo madaxweynuhu wuxuu warbixintaa waxa kaloo warbixin ka dhagaysay mashruuca tayeynta shaqaalaha dowladda oo hay-adda shaqaalaha dowladdu oo guddoomiyuhu horseed ka yahay ay kala shaqaynayso world bank ama bangiga adduunka taasoo xirfadda iyo tababarka iyo kalsoonida shaqaalaha jamhuuriyadda soomaaliland wax weyn ka bedeli doonta guddoomiyuhu si weyn ugu dheeraaday cabdulaahi maxamed faarax cabdulaahi raash telefishinka caalamiga ee karsan qasriga madaxtooyada ee soomaaliland